اوكي واحد بلاوه هي قيبته هوسي او دبق بس بابان دوبه هي قيبته هوسي انت قول ايه كومنت هاي واح كم يدا لو قول قول وين او فدي او تقول ير بقولها وقلا سوص عنيسا كل انت كسو قلسا ماشي هدو هذا الشريط سوص هل كان اكو مانسا مكوريسو عمل اوبن ايوه اوبن واحد ايوه هل كان كسو قلسا ماشي عمل اوبن كوري عصبة انت ايماني سامح ادريمي سامح انت انتو ستيرس دو كورا كبلا وانسا هكا سو مليان وعلابت الكشتو انتو حكا حيقا قل يوم سقل واقل دونا انتو وكوشينكي and انتو حكا حيقا ستيم هوم ستيم هوم كبلا وهايا as you guess وكاس so huge ad buwe أدوين هاي وحسيلة يا هذانا قل كلا بدا وقل شد هاك كان الباب كي سوطا قل كان قل كان الباب كي سوطا وبناك قيب باك يارد باك يارد باك يارد باك يارد وكاس هاكا سوى ماشي ستاف كاحي لو قل اوكي الباب كان مطوح رين هاي قول كي راس كله كان نوا كيوي قول كيوي باب كيسا for some reason وحي واي ستون هوم وين وقول كي راكو حران لكن انا الباب لهان ودحي دوس كفرنتا اوكي انتا ستون هوم واصوب حيسا انتا ايماني سا اوكي ستيرس كواتا سا ماشاك صدر واتنا meeshaan waa meel yar oo korontada iyo alaabta ku taala oo steer ku sida illa gadaal illa gudaha markii la galo illa gadaashan waa hool waa hool weyn la alaab la gashi karo okay okay qolkan waa like self container kale wuxuu leeyahay musqushiisa musqushiisa قولكان قولكان قول انقرا انجل كوين انتو كاحيقا سأر كيسي قولكم بيسي انجل كوين كاحيقا دربي لي كلاو مركا هذا انتان مانتا ام دوايو و ابارت نزو بو خلوسيسا اما بس كقول جوا إنت. بس كقول جوا إنت. هذا واحد قال يا كوشينك كوشينك يا قال يا أم كيتشينك. كذا مكة كسر بحر كذا مكة كسر بحر على free area space area هل كسر حكاية قوانا يا جنجلكي هل كان staff rooms staff rooms okay فاكس كذا interesting لو كان هل كان جكذا لا قلنا جدا هنا أكسو بلي كتاج كذا external كان بناك أكسو بلي كتا وحي لحر لتا staff rooms اوكي marka qaybta hoose intaas ay ka kooban tahay hadaa soo wareegsado oo staffs ka soo maro okay staff naftiisa waa qolka koowaad ee staff qolka koowaad ee staffka
waa qol yaroo mid ah oo iska yar, wuxuu kale u leeyahay qolkan kaloo weyn ka weyn, daaqadiis weli lama gelin. Marka labadan qol oo staafka waxay leeyihiin musqushan musqushooda waa tan. Okay, wili shaqo yar ku socota. Luuqi dambe oo onkin baaki yada ku socdaa. Meeshan waxaa loo rabaa meel yar oo beera, in beero lagu beero dhoobeedi waa khasa. Dhoobeeda dareemi kartaa, dhoobeedi waa taasa. Marka wari aan kugu daalin, meeshan waa meel yaroo cariiri, laakiin so small area ah. Telefoonkii iyo laba telefoon ay xitaa ma guuri kartaa. Okay, marka gadaal dambe waa tan guri. Saa hore kugu sheegay, gadaal dambe hadaan ku soo galo waxaan kusoo dhacayaa sitting room. Sitting room ka kusoo dhacayaa oo labada qol lahaa. Aad waxaan kusoo dhacayaa central. Waa tan markii meesha kusoo galay. Hadaan banaanka u baxo, banaanka daba baxo kisa. Banaanka hadda u baxo wax kasta. Area sasa. Oh, barkadan biyaha. Tankigii labaad waa kan, tankigii labaad ee biyaha. Meeshaa meel yaroo beera laga rabaa beer. Jardiino beera. Dhagaxaan interloga weli lama dhigin. Area ma loo rarayaa. This area dhan jidaa. Halkaas area. Oo ilaa halkaas. Up to there. Dhagaxaan oo dhan. Dhagaxaan oo dhan waa la soo riyaaya halkaasaa laga soo bilaabaya. Up to there. Okay, dan jalka markaa kasoo gasho barxadda saa ku dhaceysa. More like meel resting area. Parking power haddii la yiraahdo waxna ku kartaa. Intana waa linka, halkana waa linka. Okay, cabirka videoga oo adag iyo internetka xoogaa Soomaali iska slow eh. Intan baa maanta part 1. Qaybta hoose ee guriga hadaa fahamteen waaya, haddii aa fahmi weyseen oo kusoo celinayaa hal mar. Balqaabkan hadda usoo duubay insha allah waa hadda 8 minute buu maraya, wax isku dayaa 10 minute gaasiyo. Qaybaha sare guriga waa kasa, halkaasa ka arki kartaa fili. Quite beautiful, smart structure. Okay, daaqadaha kor waa ka muuqanayaan. Meeshan waa boosinarkii waagi hore siyaad barre, hadda ma aqaan qaabka loo rabo, laakiin video waa video test ee 10 minute ah oo isku dayayo haddii ay suurtagal tahay inaad fahamteen inaa hadda ka baxaysaan 10 minutes inta ugu dambeysa laga sameynayo aan ka soo dhameystirayo haddii la yiraahdo. Marka wixii ka fahamteen waa kaasa, waxa ka fahmi weyseena Cadeer Maxamed Geesoweyne jawaabtii igu soo siiyay insha allah halkaas ka wada xirin haddii la yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.